Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastaad joogtaan aad baan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada ay leedahay systemka waxbarashada. Waxbarashada wax dhibaataa ma lahan, in wax la bartana waa wax qurux badan, waa wax sunnadeena ka mid ah. Laakiinse systemka maanta adduunka oo dadka wax u bara wuxuu yahay system totally ma aragta qaldan, system totally ma aragtay aan nolosheena aan ka qayb qaadan karin, amaba horumarkeena aan ka qayb qaadan karin, amaba habdhaqameedkeena iyo ficilaadkeena aan ka qayb qaadan karin. Waxaa laga yaabaa dad qaar inay ku fikirayaan iskuul in la aado ama jaamacad in la aado waxay kaa saacideen inaad habdhaqankaaga toosido, amaba ma aragtay inaad qaab nololeedkaaga quruxda badan aad ku gaarto waxyaabaha iskuulaadkaas iyo jaamacadahaas ka soo baratay. Laakiin saas ma ahan. Systemka maanta jira kama qayb qaadan karo shakhsiyadaada dhisideeda, kamana qayb qaadan karo horumar aad gaari kartid, kamana qayb qaadan karo moraalkaaga iyo xasiloonidaada. Sababta aan taas u leeyahay waxay tahay waxaa jirto dhibaatooyin badan oo systemka waxbarashada maanta uu leeyahay. Dhibaatada ugu horeyda waxay tahay in maadooyinka ma aragtay maadooyin aadan rabinba lagugu qasbayo oo iskuulka markaa dhiganaydo wax laga yaabaa 12 maado inaad qaadanayso. 12kaas maado mid aad jeceshahay iyo mid aan jeclayn iyo mid aan noloshaada quseyn iyo mid noloshaada quseyda wax dhan way iskugu jiraan. Maadooyin waxaa jira aad bara karin oo lagugu qasbayo. Tusaale markaan iskuulka soo dhiganay maadada ugu necbaa biology oo ku qasbana haddana inaan qaato. Biology-gaas waa soo qaatay laakiin maanta wax biology waxba kama aqaano. Sababtoo markii hore la igu qasbay, sababtoo markii hore systemka waxbarashada darteed ama aragta aan u baranay. Laakiin maanta waxba kama hayo, waqtiga iga lumis. Dhibaatada labaad oo systemka waxbarashada maanta uu leeyahay waxay tahay maadooyinka qaar waxaa laga dhigaa heer sare la geynaa, kuwa qaarna meel hoose ilaa la gaaro in la yiraahdo xisaabta iyo fiisigiska waxaa loogu talagalay ragga, maadooyinka kalena dumarka loogu talagalay, oo la aamino in xisaabta iyo fiisigiska ay maadooyinka kale ka sareeyaan ama biology iyo chemistry maadooyinka kale oo ka sareeyaan. Cilmiga kala sareyn ma lahan. Mar walba meeshad adiga awood saarto, dad maanta awood saarto taariikhda hadda awood saarto, qof taariikhya ana noqonay taariikhda wax ka soo saari kartaa. Haddaad diiradda saarto maado kale oo dadku liidaan waxaa ka soo saari kartaa. Laakiin systemkeena waxbarashada maadooyinka wuu kala sare maray oo maadooyin qaar la doorbidaa qaarna hoos la dhigaa. Tusaale waxaa kuugu hore iskuulka waxaa arkaysaa maadada biology waxaa laga yaabaa isbuucii galaaska inay ku soo gasho 5 jeer. Maadada xisaabta in 5 jeer ku soo gasho. Tarbiyadda islaamiga in 2 jeer ku soo gasho laga yaabaa. In xisaabta sidoo kale 5 jeer ku maadooyinka la kala doorbiday. Dhibaatada saddexaad oo systemka waxbarashada uu leeyahay waxay tahay aqoontaada waxaa lagu qiimeynaa dhibcahaaga. Haddii dhibcahaagu sareeyaan waa lagu aaminaa. Aniga iskuulka markaa ka soo gudbay biology 100 aga soo gudbay. Dad waxaa jira biology 70 aga soo gudbay oo iga aqoon badan. Marka dhibcuhu aqoonta ma qiimeynayaan oo dhibcuhu aqoon kama turjumayaan. Laakiin anaga waxaan u haysanaa qof aqoon-yahan ah, qofkii maadadan dhibca sare ka qaata. Taasina waxay tahay waa systemka waxbarashada qaabeeyay. Dhibaatada kale oo systemka waxbarashada leeyahay waxay tahay imtixaanaadka. Imtixaana laga qaadaa. Adiga marka macallin tahay amaba iskuulkan aad madax ka tahay laguma dhihin ardada dhib. Laguma dhihin ardada imtixaan adag waxa lagu yiri waxbar. Waxa barayso waxaa la rabaa inay noqdaan wax noloshooda anfacaya, waxay nolol maalmoodkooda ku dabaqi karaan. Laakiin mararka qaar macallimiinta qaar waxay si ku baranayaan imtixaanku u keenayaan. Markaasad yaabe alle macallinku waxaan kama soo hadlinba ama waxaan buuga kuma qornayba. Waxa kala duwan wuxuu macallinku kuu sheegay iyo wuxuu ka filanayo. Taasina ma aha wax systemka waxbarashada uu sameeyay in imtixaan adag ardayga loo keeno. Aniga galaas inaan xaadiro oo aan wax ka bar oo aan iraado waxaan ka fahmaa. Waxa marka hore igu horeeyay inaan iraado maadadan imtixaanaadka soo noqon doona marka hore ka fikiray maadadan macallinka dhiga imtixaanaadka qaabka u sameeya systemka waxbarashada keenay meeshii
lagu raaxaysan lahay oo la dhihi lahay qofka biniaadanka markuu wax cusub baranayo wuu riyaaqa. Meeshaan u riyaaqi lahayn cabsiyaa nagu jirto. taasina waxaa tahay imtixaanaadka sistamka waxbarashadu dejiyeen. dhibaatada kale oo sistamku waxbarashada uu leeyahay waxay tahay waqtiga dheer. xaqiiqdii waxbarashada dhibaatada ay leedahay, sistamka waxbarashada dhibaatada uu leeyahay mar hore waan ku baraarugsanaa, laakiinse weligay ma xisaabsan waqtiga dheer. yaraa saaxiibna xalay isla hadlaynaa wuxuu yiri waxbarashada camal waqtigeeda dheer waa dhibaatada ugu badan ay leedahay. imagine 12 sano aa iskuul baranaysaa, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad, qaybta baajka ah, qaybtii labaad oo masterka, adiga waa wax 30 sano camal gaaraya. wuxuu yiri hadad 30 sano gaarto, yiri 30 sano noloshaada aa waxbarasho kusoo cunta, lagana yaabo 10kii hore inaa caruurnimo kusoo cunto, 40 sano jirta, haddana maxaa lagaa sii rabaa? khibrada lagaa sii rabaa. sistamka waxbarashada dhibaatada ugu weyn uu leeyahay waxayba noqotaba waqtigan dheer oo la iska rabo. mida kale, dhibaatada kale oo sistamka waxbarashada uu leeyahay waxay tahay qofka bini'aadanka ah hal abuurnimadiisa yaa dhumaydaba. waxaa ku fiicneedaaba kaa qarsoomayo, wax aadan ku fiicnayn ama aadan jeclayn indhaha lagu galinaa. waxaa laga yaabaa markaa yareed inaa iska jecleed farshaxanka, inaa iska jecleed wax naqshadaynta, waxyaabahaas inaa iska jecleed, laakiin markaas oo weynaatay sistamka waxbarashada inuu ku bedelay, iskuulka maadooyinkiisa inay ku bedeleen, jaamacadda maadooyinkiisa inuu ku bedelay, oo aad maanta inta hal abuurnimo aad farshaxan kasoo saari leed ama naqshadayn aad kasoo saari leed intaa kasoo tagtid maanta wax kale ka hadlaysa aada jeclaa jirin. anaga kow ah dadka warka badan jeclaay ma ahayn, maadooyinka dadka ma aragtay theoryga jecel ma aanan ahayn, laakiin sistamka waxbarashada ay dhalaan rogo darteed waxyaabihii aan jeclaa sistamka waxbarashada dhunshay. farshaxankaa jeclaa, naqshadayntan jeclaa, laakiin wixii aan jeclaa kamaanan dhexelin iskuulka markaan dhiganay, kama dhexelin. markan ka dhex waayana waxay noqotay inaa isdhiibo oo iska dhaafo. waxaa jirto mar oo ma aragtay nin la yiraahdo Sir Ken Robinson oo 2006 wuxuu kasoo jeedinaa barnaamij oo TED oo soo jeedinaa oo barnaamijka oo TED oo wax kasoo jeedinaa. markaas wuxuu leeyahay waxbarashadu waxay dishaa hal abuurnimada. wuxuu sheeko usoo qaadanaa ma aragtay qof haweeney markaas koley caan ahayd oo ma aragtay ahayd qobka ciyaarta ahayd, wuxuu usoo qaadanaa tusaale. markaas wuxuu leeyahay haweeneydaas oo la yiraahdo Gillian Lynne aan waraystay, waxaan ku iri Gillian Lynne sidee ku noqotay qof qobka ciyaar ah, qof sidaan guuleysta ah, sidee ku noqotay? Gillian Lynne waxay tiri iskuulka markaa dhigan jiray iskuulka kuma fiicneen, waxbarashada kuma fiicneen, macalinka ma dhageysan jirin. hooyaday waxay aamintay inaan jiranahay tiri. hooyaday isbitaal ii qaaday. hooyo markii isbitaalka ii qaaday, dhakhtarkii wuxuu yiri hooyo ku yiraahday banaanka noo soo bixi, Gillian Lynne kaligeed ha ku jirto gudaha. banaanka markay iga baxeen waxay tiri muusigaan shatay, raadiyaha inta u tagay, dhaansiyaa bilaabay tiri. markaa kadib wuxuu yiraahday dhakhtarkii uu ku dhahay Gillian Lynne hooyadeed maamo gabadhaada ma jirano, laakiin waxay rabtaa inay noqoto qobka ciyaarto, waxaa geysaa iskuulka qobka ciyaarka. halkaas maantaas waxay bilowday markii iskuul qobka ciyaarka la geeyay inay ma aragtay hibadeeda qobka ciyaarka inay soo bandhigto, oo ilaa markii u dambeysay ay noqoto qof meel ka gaaray. saas darteedna qof kasta markuu yaryahay wuxuu ku fiican yahay, waxaas uu ku fiican yahay haddii fursad loo siiyo heer uu ka gaaraa. laakiin waxaan qasaya waxay tahay waxyaaba aanan jeclayn oo nolku indhasarcaashay. waxaasna sistamka waxbarashada keenaya iskuulka markii loo geynayo loo dhimayo xaaji ceshaha qayb ka aaday, hal meel la iskaga kaadira, waa ku qasbanta inaad qaadato. dhibaatada ugu daran sidoo kale sistamka waxbarashada leeyahay waxay tahay laguma barayo maadooyinka nolosha dhabta ah ku saabsan, sida maadooyinka isfahanka, maadooyinka isxakamaynta, maadooyinka ismaaraynta, maadooyinka is-edbinta. waa maadooyin aad iyo aad muhiim u ah adiga inaad barato sida naftaada loo edbiyo, sida naftaada loo xakameeyo, sida naftaada iyo noloshaada loo maareeyo. waa wax muhiim ah, laakiin iskuulka laguma barayo. waxaa lagu baraa waxyaabo aadan aqoonin, wax ay ma aragto ku saabsan yihiin markaas aadan nolosha ku dabaqi karin lagu baraa.
marka yacni hadafkayga ma ahan inaan dhahayo systemka waxbarashada wuu qaldan yahay systemka waxbarashada hadda baqanin oo waxba ha baranin yacni ma ahan inaan dhahayo systemka waxbarashada wuu qaldan yahay waa ujeednaa laakiin wadooyin kale jira anaga nafteena aan ku dhisi karno waxaan nafteena ku dhisi karnaa yacni inaan anagu samayno isdhis gooni ah anaga inaan isku dayno inaan maskaxdeena dhisno anaga inaan isku dayno inaan wax cusub raadin anaga inaan buugaag kala aqrino oo waxaas ku saabsan waxbarashada habdhaqankaaga ma bedelayso habfikirkaagana ma bedelayso yacni waxyaabaha habdhaqankaaga bedelay ama habfikirkaaga bedelay waxaa ka mid ah dadka aad la dhaqanto iyo buugaagta waxyaabahaas ka hadla oo ma aragtay aad aqrisay weligaa ma aragtay maado isxakameyn la yiraahdo oo ka hadlaysa iskuulka lagu dhigayo maya macalinku xitaa kaaga hadli maayo sida caradaada loo dabciyo markaa xanaaqsan tahay macalinku kaaga hadli maayo yacni sida waqtigaaga loo maro qof waxaas ka hadlaysa lama arko laakiin waa wax muhiim ah waxyaabahaas dadka barta waa dadka maanta nolosha ku guulaystay marka adiga bal ha isku koobin buugga systemka waxbarashada uu sameeyey buugaag kala aqriyo noloshaada dhisaya habdhaqankaaga toosinaya qaab nololeedka aad rabto kuu jihaynaya waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu